horta sida muuqato guddiga waa mahadsan yihiin, wax ka bedelka ay soo sameeyeen wax weyn ma ahan oo maaragtay hadda la taaban karo, aad u yar yahay. Abtigeena afka wuxuu ka ilaashaday sharciga sidiisa noogula ansixi inuu dhaho, marka show inaan u dhahno rabaa u maleeyay Abdi Cabdixakiin Kheyr Allah siiyo senatorka. Marka aniga keliya waxaan qabaa hal komanti oo ah sharcigan wuxuu ilaalinayaa xuquuqda maalgashatada caalamiga, sax waaye. Dalkan maalgashi u baahan yahay inay warshado waaweyn laga sameeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ay shaqo helaan, dalka dhaqaalihiisa kor u kaco, horumaro aad muhiim u yahay sharcigan, dalka muhiim u yahay. Laakiin waxa aad muhiim u ah iyadana dhibaatada ay geysanayaan ayaga ruuxooda iyo maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed u shaqeyn doonto shuruucdii difaaceysa in lagu soo ataaj gareeyay ahayd. Haddii inta shirkadda iska timaada ay dhaha dalka maalgashanaya, aniga jayna ka imid ee waxaan wataa 10 qof oo jaynayso shaqada ii qabanayso, isla markaasna dalkii ay joogaan 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aana ayada ruuxeeda si isku waafaji lahay in shuruucdii xadidaysa in la helo aadan maaragtay ay muhiim u tahay. Waxaan codsanayaa in intay raadiyaan guddiga ay akhriska saddexaad markii ay noo keenayaan ay kusoo ataaj gareeyaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogto oo maalgashadahaas imaan doona dalka ee maalgashanayo, ee shirkadahaas dadka u shaqeyn doona xuquuqdooda in hadda laga sii fikiro oo meel lagu ogyahay. Aan ma aragtay aniga aan codsanayaa in aan kasii shaqeyno. Aad u mahadsantiin. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.